Sumayo. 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 How in man, baby? Wasku soo noqonay insha Allah sail man. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulana sa daawadi markii uu dhaafay ka joogta markii muqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibyal. Markii dhigora sheen soo martaa dadka waxaad gaasay jirka subscribe button halka like saartaan ku soo birtaan barahina bulshada kale gidisan Facebook YouTube doona haado. Haddana naga daawana subraha bulshada kale gidisan lagu soo bir obraha bulshada leenahay follow kare. Barahina bulshada kale gidisan. Aadood ma hasan tii barar marsaxad. Qaabay muun doon niyo ninka adag ay dhaati xasiisa maxaa muqaalada aan ugu diyaarnaa waxa si kale mid ku muqaal waa ku leeyahay garasaa tahay haddii xibraa bulshada maanta lagu wada runtii dibina waxaan jecelahay inaan garanaysa saxaabta xooda ay wada soo bandhigo bal hadaba ee wax doonaya muqaal la shalay ibraah bulshada haystay oo ahaa garanaysa in garanaysa inta aad meeshii la shalay sumay barakan tii soo maayo qonaso yili aad u drinkiisa oo aan aad ugu helay haddana waxaan ka helo ayaan jecelsanay ibraah bulshada aan u keenay haddana aanu nafal qeyniyo magalada aad yara ku soo bandhigay community-ga drinka ku caabirto anaan garanaysa halkan aan live soo fadhiya aan muqaal ka dhigay aan mafadan ka sameeyo taban wax doonaya muqaalkan inaan wada taawano kadibna drinkii ay tii ka dibniyo xifaal iyo xifaal qeyno halkan aan ku soo ina mariya weegay muqaalka soo dhigay in halkan uga salaam yaraal keenay jabal jeelow bartiisa TikTok ba laga soo duubay isugu geeyay waxa weeyaan muqaal aad u dareen iyo qeyr badan garansa oo dareemisatay dadku markii magaraansa dad ay noor ka dhaxayso magaraansa weyn ay ka dhaxay yihiin ay kala tagaan laba qaarad markii tagaan aad u badan tahay waxa la ilaahay isugu keenay dadku nabada iyo anaga nabada Allah haskeentuso anaga yidii kamaal haskeentuso subhana garab ma sha Allah badanaa magaraas dadkan markaad noocaan kala aragto waxa jira dad badan oo kuma yahay kuma dib soo qoriyo oranaya anay maxamed qadaa kale ka preparation iyo waxa ay soo muujtay in ahna san marad aragto wax wanaagsan oo ka farxiya oo qof walaalka ay oo sameeynaayo inaad magaraas sameeyso oo tahay aad ugu ma sha Allah Allah isu keen barakee inaad tahay waa inta ugu muhiimsan ee ugu qurux badan leh runti wax weeyaan wax tren gurin oo tabarka dartay yani waxa ay qaar emotionally qofka bilaadanka uu ay bedelaan oo waa ay magaraansa magaraansa waa ay magaraansa wax weyn bay magaraansa ka soo dhaxsaaraan marka wax weyn arrimaha lagu farxo waxa ay ninka leeyahay tahana Muqdisho ayaa uu ku soo wajahayay oo uu imanaya kala stickeriye board uu arkay barnaamijka TikTok ta haysta oo lamaan soo galay waxa la deenay ninkaas uu wanaag qalbinaysan tan ugu kaarkay mashallah waxa la leeyahay saxaabay in ka fadhiga looga kaco oo wixii xagan garanaysa aan YouTube ka beeshi ugu jira ee aan ka warheynin ninkaasna magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya imanayo hal laga warhayo oo hal soo dhaweeyo oo magaraas si balaaran hal loo ugu kaco mashaallah waxa weeyaan in magaalada Soomaalida wax badan caawiyo magac iyo mansab ku dhaxlay Allaah ha iska barakeeyo iska intisaalay mashaallah waxa haga ka qiimada muqaalkaas muqaalka kale doonay maanta ka hadlaa waxa maanta qaybta jacaylka ay shaqeynayso oo magaalada qaybta muhiimada aynu baraha bulshada maanta soo kaleenay yaa waxa jira ilaashay safiya tusmo ma safiyaan uu yuunis sabab u qaran yahay xajigida abdullahi inkii boqol ka halaad ee geel ka bixiyay inta boqol halaad oo geel ninkii gabadhu uu sii ka bixiyay ee waxa ku iskoolkiisa aan cid haysa aan san jirin oo muqaal wada duubaya ayaan iyaga doonayaa inaan soo bandhigo idinka wadaago bal iyaga wada daawano Tazmura wuxuu yiri haddii uu aashaa iskadaana kuma tago darinkayga kama buxo ana wan dalishaday sway inaas halkaas ku dhantaa shaqada Tazmura wuxuu yiri madawu aashaa iskadaana kuma tago darinkayga kama go anwaan tadishadi ya esas waas xasuus iyo waqti leh ani markaa dadan saacay ka soo kala qasho
عصر عادي حكوا جوسو داعي ذا الكلام يكون استهتوكي أفضل توكي شيء توكي أكو جوسو داعي وحويان استرين لما شاء الله وحوي مقلب الدوريين الله يسوي كبركي واحد دوري ثاني كي طبعا تقول بره بشدين كواركي إذا أنا سفيو رلي سبحان الله بعيس مدح بعيس أيه أي كاسة إذا أنا حلا هاي هوار تعالك تعالك هوار يا هلا يتقنا وذا جيرين بالك لا وذا جيرين بالك لا الله يديك يا الله يديك يا شعور بأنك وحيدني يا العالمين هذه الدولة بعد السحب يكون بعد سنتين كم تجي تكتب بيتك إذا هرو تكتب مع صن تعصب تاني سوري ولا قبل تعصب حاطة ضغطة كحنا بوكينا فيسبوك عبد الرسول محمد أما برتين يوتيوب يعاونك في الشيء كم تهو هذه الدولة بعد سنتين مقالك ما تعرف سنة لو تقول جي صبر تقول مقالك مقالك هو ريح تان لايك سار ضل لايك سار تنا thank you bye bye إن شاء الله